شيء أدينا دون يكوب إلا قاضو وحال دون يا عيار وناي اسمقل بقن في عن قرون كل لي مادو إلا نسكوحد عيارتها عيارتو حكوها الله وضع قفكو إنو إلا هذا قول بودا ليا هلا هو إلا هذا وإسوا دوا كدير يا إلا قول باندارينا يا عيارتو وحي أصل كتاي إنو قفكو قرانا يو متكباقة كبير لك عيارة قول أنت عدا إسكالي طب حتى إذنك إذنك يا غانسان عيارتي إذنك لكن إذن ليبك عيارتو عدايا الله وضع أو بريها في فيسبوك أنا والله في جواب أي كتير تخدك أو مالك لا يكونيش ولا أريد أسي عيارتي دائما يسلوه جيستها سيادة رادة معلمين تنوين دلت شوية حانو ملا وقت يعني بل يرادة أنا هي وحاني مجري لكن هذا عصوبة صوت كردك إن عيارتي يا لغوها ما هيو إن أي قرتان إسلي ديبك عيارتو سيدة أي تاي وأقول إسلي ديبك العيارة يوكالي وأنو قرنك رقفكو إسبيسك عيارتي سو أي كوك تاي نمبر كأوتو iyo isbeeska uu ka ciyaari kara intee wey ilaa halkee uu gaari kara taas aha sax marba marka ee gool dhalinta aad dib u la tirsan doono laakiin ka waxba la baa loo tirinaya qofka dhaliyo oo tirin doono adaa qofki gool dhaliyo baa sida la yeelaya wax kale keenaysa waxaan idinka balan qaadaya inaan u soo jeesano waayo waxa loo jiray waxa ilaahay in madaxweynuhu amniga ka hadlaa ciyaaraha iyo dhalinyarada shaqo ku wane dhalinyarada hadda waxaan kala maba inaan idin sheego waxa ka walbahaalina shaqo abuuris ciyaartooyga xulka ee hadda gobolka meel qabay wasiir labiyo labaatan taqriiban shan iyo labaatan badhe waxaan rabnaa account waa loo furi in walba bishii marka dhacdo $200 baa uu soo dhacay uu jeeda wasiirka baaliyada iyo wasiirka dhalinyarada iyo sportiga labaduba budgetka loogu talagalay shaqo abuurista dhalinyarada koow waxaa ka ciyaartoyga sanadka bisha bil walba uu shaqo isla laatan haday waayeen dacwad bay soo qorayaan anuma oranaya ilaa uu ilaa goolka soo qaada laakiin waxaan kula dardaarmay ciyaar wanaag la imaada sanado badan bay socon doontaa ciyaar wanaagana waxa ugu fiican edebta ciyaarta in la ilaaliyo garoonka markii laga baxayo funaanada la iska bixinin nooca dhaqanka haddii si lagu yeelo xanaa kale la muujinin waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in la ilaaliyo ciyaar wanaaga waxaa la dhaydeelaysaa waa soomaali meel kastoo loo qaado meel fakoom kuma tegayo laakiin dee mar hore inaan caadadii goyno soo ma koobku meel buu mari jiray raadkiis isaga ugu yaqaana taa waxaa rabnaa inuu soo noqdo shicaarka la qaadanayo calaamada astaanta maaha calanka Jubbaland waa maroodiga weyn waan la soo badiyo maroodiga maroodiga waa in la soo badiyo waa inuu isagu garoonka aad yaalo dalka soomaalida moogta in badan maroodigaba ka cabsanaysaan laakiin maradan oo iska badata hadda nina kama cabsanayo waxaan rabnaa marka in la muujiyo ciyaar fiican hufnaan akhlaaq isubaasida kala dambeynta ismaqalka nooca ciyaarta la isugu xidhayo sida ciyaartu ay noqonayso intaasaa u baahan in la maqlo macalimiinta halaga dambeeyo macalimiin waa la haystaa maanta raggii waxaa idiin jooga wax badan soo samayn jiray soo ciyaari jiray waxaan u baahnay marka in talada la qaato qofka ciyaartoygii talada kama soo haro ha laga saaro ciyaarta gudaheeda istus wax la yidhaaho anaa dhaliyey anaa socda anaa ka yeelay mara ciyaarta hufnaanteedu waxa weeyaan isku xidhnaanshaha tiimka in la ilaaliyo qofkani markuu u arko xataa marka la bedelayo dhalinyarada waxaa jira marka la yiraahdo hebel ciyaarta xogaa ama uu yala daalayaa la bedelo waxay qaadaan xogaa kumbuleysaha sababtoo hadhow markii la noqdo waxaa adig maxaa lagaa saaray waxaa ileeyo markaa yaa waa rabnaa marka in hawshaa sideeda loo tixgeliyo
أدى مرة واجي مرسل حد يكون مهد علينا يا